قدوميه دبد بيركا هاي عبد الرساق خليفة أحمد أيال لفيلا يا ساعدها صوص عضين ويسعسلو قد مركي وقادي ينحل لباندا قولها وكيل لدى إجتموريه دا سومالي لان أي قوان كقارين وقصة ماين دونان ما مسكحيوبين دين عاكالينا اللولان أدق أيال لوغو جرا كرسيقا بنانانا يأي قدوميها قولها وكيل لدى وحان اسكسو دبدا عاياه دنبيادا قران دومسنمو إي لغوه لا يو قدوميها فلاقوبي واربحنتي لنا أيال نكوقو دبينينا kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu go'aamiyay in maamuska xayuubin lagu sameeyo gudoomiyihii falaagoobay ee golaha wakiilada kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ba debed meer ah sida oo kale na falal ka soo horjeeda midnimada dhulahaaneed iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland ku hawlana kulankan oo ahaa mid ay xildhibaanada golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland u dhanyihiin ayaa waxa ay ugu hoggaansamay dawadii ay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliland ku soo oogtay taasi oo ay maxkamadda sare ugu qabatay 7 casho inuu kaga soo jawaabo iyadoo ay sidaa tahay markii ay waraaqdaasi soo baxday ayaa kala aragtid wanaansho iyo xisad siyaasadeed ay ka dhalisay Soomaaliland gudaheeda hase yeeshee xildhibaanada golaha wakiilada ah oo go'aan wada jira gaaray ayaa maanta soo afjaray kala aragtid wanaantaasi Musar Khalifa ayaa lagu haystaa fildinbiyoodiyo iska soo daba dhacaya oo wilaayay hadda gacanta kula jiro isaga oo ahaa mas'uulka saddexaad ee hannaanka dawladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira ugu sareeya Musar Khalifa ayaa dambigii ugu dambeeyay oo ku kacayaa inuu adeegsaday awoodii gudoomiyaha golaha wakiilada kaasi oo xogo kala duwan u diray beesha caalamka iyada oo aanay cidina ogeyn waxana uu isticmaalayay emailada golaha wakiilada marka uu dirayay warbixinaha khaldan ee lidiga ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kalena loolan adag ayaa ka socda kursiga uu banaynayo kaasi oo ay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hirdamayaan shakhsigii noqon lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada isaga oo si daacadnimo ah ugu adeegi doona qarankiisa si weyna waxa loo saadaalinayaa mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sool inay noqon doonaan inkastoo ay musharrixiin yihiin gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo sidoo oo kale shakhsiyaad kale oo waqtigan xaadirka ah doonaya golaha kan inay noqdaan maamulkiisa ugu sareeya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa go'aankan waxa ku kilifay inay qaataan iyada oo xeer ilaalintu ay ku soo oogtay dacwada sidoo oo kale maxkamadda sare u qabatay muddo 7 casho ah Mr. Khalif ayaa ay si weyn markii hore uga hor yimaadeen hase yeeshee markii ay sharci ahaan ogaadeen in aanay dhinacna ka dhaafi karin ayaa waqtigan xaadirka ah kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku garowsadeen khaladka uu sameeyay gudoomiyaha dibad meerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Ahmed tanina waxa ay soo dedejisay iscasiraadiisa iyo xilka qaadista ay diyaarinayaan golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana la filayaa golaha kan inay dooran doonaan toddobaadka fooda ay nagu soo hayaa gudoomiyaha cusub wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed